aad baan ugu faraxsanahay. Shirar badan baan ka qayb galaa, laakiin shirarka ugu fiican oo aan ka qayb galo kuwan oo kale weeye, kuwa bulshada iyo arrimaheeda iyo mashaakilkeeda haysta in qayb lagaga xaliyo u baahan, weliba middan gaarka ah oo dhallinyarada iyo dhibaatada nolosha ka haysata ay tahay in wax laga bedelo. Kulankan iyo ardaaga dhammaystirmay ee aqoonyahanka da'yarta lagu tababaray ee lagu baray wax ka baxsan maxaa la yidhaahdaa manhajkii loogu talagalay iskuullada in loogu dhigo, oo ah in nafta sida loo dhiso, loo edbiyo, waqtiga loo baro, aaladaha loo isticmaalo, aqoonta loogu bedelo ficil, waa mid aad iyo aad waxtar u leh. Runtii waxaynu aada ugu baahannahay hawshan inaan qaban. Anigu waxaan wax u soo bartay dowladdii Soomaaliya, dowladdii kacaanka. Ujeedkeeduna wuxuu ahaa ummadda inay jahayso. Kacaan macnihiisu waxa weeye waa in dadka dhinac loo wada kaxeeyo. Waxay samayn jirtay kulamo sidan oo kale ah oo iskuullada marka la xiro ceel jaalle meel la yidhaahdo la geyn jiray ardada. Waxaa la dayn jiray xilligaa firaaqada inay waqti badan uu kaga lumo si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa la samayn jiray naftooda iyo jirkooda la soo dhisi jiray. Dabcan waxaa la siinaya way kala duwan yihiin. Waxaa aadba la aaminsan yahay idoolojiyaday ku xirantahay. Kacaanka dadka la barayaa, cayaaraha la barayaa, askari Soomaaliyeed baa loo diyaarinayaa waddanka markii dagaal yimaado difaaciisa geli kara, jirkiisa la dhisayaa, maskaxdiisa la kobcinayaa. Waxaan u arkaa intan inay tahay tii oo dhinaca kale u jihaysan oo dadka la barayay siday Ilaahood ugu xirnaan lahaayeen, siday naftooda u tababari lahaayeen, iyo siday waqtigooda u maaraysan lahaayeen. Maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaan ku darsanayaa talooyin. Talooyinka aan ku darsanayo waxaa iga muuqatay dadkan hadda waddanka jooga oo kuwada noolay, qaarna dhinaca bidixday waxu qoreen, qaarna dhinaca midigtay waxu qoreen. Marka waxaan rabaa inaynu midig iyo bidixdayna waxu qorno haddii rabbiin. Waxa ugu muhiimsanna, qofka tacliin ama cilmi waa la siin karaa, laakiin taariikhdiisii, asalkiisii, afkiisii, agabkiisii, qaabkiisii dhaqandhaqaale inaude sidaan maynaan ahayn. Kulligeen hadda waxaynu isticmaalnaa wax galbeed ka yimid ama waddamo kale ay loo soo sameeyaan aan soo waaridno, laakiin maraynu isku filnayn baa jirtay. Wax walbana haysanay, wax walbana samaysan jirin. In marka taariikhdoodii la baro si ay xilligan burburka aan ku jirno iyo duulaankan maskaxda layna ku soo qaaday iyo isbeddelkan bulshadeena ku dhacay aysan ula muuqan da'yarteena inay tahay midii asalka ahayd ee nagu xirma, in wax laga bedelo oo loo kordhiyo dhinaca dhaqanka iyo afka aada iyo aada culays loo saaro. Waxaan dareemayay dhallinyaradu markii hadda ay soo bandhigayeen tijaabooyinkii waxyaabihii ay barteen, xataa markay heesaha Soomaaliga qaadayeen sida carabiga ugu luuqaynayeen, Soomaaliyaduna qaafiyad bay leedahay. Qaafiyadii marka af Soomaaliga loogu luuqayn jiray uguma ayan luuqaynayn sida carabiga loogu luuqadayn jiray bay ugu luuqayeen. Sidaduna nashiido iyo hees waa isku mid duwan, waxba kuma kala duwanay. Marka heesta Soomaaliga sibay u ratibanta oo loo dhahaa oo Soomaalidu u dhahdaa sida carabiga haddii loo dhaho xataa la fahmi mayo inay maaragtay macnaha yeeryeer ku jira la garan mayo. Waxaan kaloo dareemayay wiilkii hal abuurka ahaa oo dadaalayay oo markii dambe la sharxay oo la yidhi markii ugu horreysay isaga ku dhalatay isaga inoo keenay, hadda ninkaasi aada buu u mahadsan yahay, hal abuur fiican buu keenay, laakiin luuqaddii Soomaaliga ku gabaygeedii iyo maaragtay suugaanteedii dhallinyaradii Soomaali hadda dambe waxay bi'iyeen
قاب كيف بيجي قف على كيسا ترابك هاللي أو شو هذا الضرر يعني أو إيش كده يعني ننكب يجي أما ما أعرف تي هذيل بالجيران تربي لكن في سومان عالية أو سيدا يلام مرتين سيدا اللغة العربية وقافية ولا يضحي رجزية هجزية قريض يا مقبوط يا مبسوط يا سيدا عربي يقول لي يا صوار من أنت أشكر لي مركا أحيوا أنت إن قفك وسرت سرب عليها سرت شيء شو قايسه يهورين تبين سحيه مركا إيه رجال حرفها لهم قبيه يو قارك هريك الجلية قارك جدارك الجلية محالي هذا بيتك سومالي أنت أسوأ حبا أنت اللي شو اللي تروح دليل مركا عند ملايين إن قبل مسكيه واحد من قفك إنه إسكو هذا الله أو شيء أي تهاي إن بدم الله يا رب مركا دليل هذا يدهان waxaan tirineynaa maansan tirineynaa wixii khaldan marka ayadana waxay u baahan tahay in dadkii af Soomaali dhaariga ahaa loo raadiyo dadkii abwaanada ahaa ee gabayada iyo qaabkooda ku tababari laha loo raadiyo halabuurkii uu ku jiray laakiin waxay u baahan yihiin in la siiyo qaabkii cilmiga ahaa oo ay u dhisi lahaayeen bay u baahan yihiin intaasna waa ku maaragtay ee dari lahaa waxaan ku darayaa dhalinyarada hadda intatan kontum weeye tababar uu furmay annagu markii aan magaalooyinka joogno waxaan aad ula legdanay amni xilliga noogu adag waa xilliga ardada la fasaxo xilligii fasaxa ku jiraan iskuulladii ay ka maqan yihiin maadooyinka ayaan dhiganay waxaa aad u kordha dambiyada ay dhalinyaradu geysanayso in marka aynu dowlad ahaan sida adayata loo sheegay wasiirkii dhalinyarada iyo sportigana waa joogay wasiirka waxbarashadana kulli waxaan filayaa inuu xogta heli doono wasiirkii cadaaladuna waa joogaa in sanadka marka iskoolada la xiro ardada loo sameeyo sidaan oo kale ardaayo maxaa la yiraahdaa ay tababarro ku qaataan ku mashquulaan iyaguna ku koraan dembiyadana kaga badbaadaan intaa in maaragtay noqoto siyaasad dowladeed oo markaasna qorsheheedii la falan karo.